Hirgelinta matalaadda haweenka ay ku leeyihiin golaha baarlamaanka Soomaaliya waa arrin soo martay marxalado kala duwan, taasi oo mar walba ka dhex muuqatay heshiisyada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira hoos u dhac ku yimid qoondada haweenka ay ku lahaayeen golaha aqalka sare, halka aan weli la saadaalin karin in haweenka Soomaaliyeed ay qoondadooda ka heli karaan doorashada golaha shacabka oo ah mid ka xasaasisan tan aqalka sare. Marka laga hadlayo xuquuq sinta siyaasadeed ee haweenka, sida ku xusan warbixinta caalamiga ah ee haweenka siyaasadda ku jira ee hay-adda haweenka qaramada midoobay Soomaaliya, waxay ka gashay kaalinta 104-aad marka loo fiiriyo 193-ka dal. Dhinaca haweenka haya jagooyinka wasiirnimana, sidoo kale waxa ay kaga jirtaa kaalinta 89-aad ee wadamada tixgelinaya ka qaybgalka haweenka ee baarlamaanka. Si sare loogu qaado xaaladda, loona hubiyo ka qaybgalka loo dhan yahay iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed ee go'aanka gaarida iyo siyaasadda, waa arrin daruuri ah in laga gaaro 30% qoondada haweenka ee baarlamaanka. Haddaba, haweenka Soomaaliyeed kalsooni intee la'eg ayay ku qabaan in qoondada haweenka 30% ay helaan? Batuulle Sheekh Axmed Gabbale, oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo aan hordhignay su'aalahaasi, ayaa sheegtay in haweenku aysan wada helin qoondadii ay ku lahaayeen golaha aqalka sare oo ay ka heleen qiyaastii 62%, halka haweenku ay ku heminayaan 30% inay ka helaan aqalka sare. Waxa ayna rajo ka muujisay in golaha shacabka ay si dhammaystiran ugu helaan qoondada 30% oo ah xaquuqda siyaasadeed oo lama taabtaanka ka ah dhanka haweenka Soomaaliyeed. Laakiin waa doorashadii ugu fiicnayd intii doorasho ay dhacaysay. Waana doorashadii ay ballanqaadkii ay qaadeen dowladaha maaragtay isteediyada ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, intuba in koontada haweenka la dhowro siday ahayd ayaa loo dhowray. Waxaadna arki kartaa baarlamaanada qaarna waxay keenayeen aqalka sare 8 kursi, qaarna waxay keenayeen 11 kursi. Kuwa 8-da waxaa ku waajibahaa 2 gabdhood inay soo saaraan. Kuwa 8-da markaad ka tagtood kuwa 11-ka ugu gudubto, waxaa la rabay 3 gabdhood inay soo saaraan. Waxaa haystay 11-ka Puntland iyo Somaliland, labaduba 3 gabdhood iyo 3 gabdhood ay soo saareen. Inta kalena waxay soo saareen intii loogu talagalay oo 2 ahayd. Halkaa waxaa ka soo baxay 26%, ma buuxsameen 30%. Laakiin alxamdulilah, shalay markii doorashada hore laga soo baxay waxaa ka soo baxay 13 gabdhood. Aqalka sare hadda 14 gabdhood ayaa ka soo baxday oo kulligood ku yimid qoondada haweenka. Marka runtii annaga haddii aan nahay goodwill ambassadoriska ama guddiga xaqiijinta qoondada ama ururka haweenka, waxaan arkaynaa doorashadii ugu maaragtay micnaha badnayd oo haweenka sida sharcigu uu dhigayay ama lagu heshiiyey looga siiyey qoondada ay ku lahaayeen aqalka sare ayaan arkaynaa. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya waxaa soo dooranaya 101 ergi oo matalaya beelaha kursiga wadaagta ah. Haddaba, haweenka Soomaaliyeed madalaada ma ku leeyihiin ergada? Waxaa dooranaya si haweenka musharaxiinta ah kalsooni ugu qabaan ergada codeynaysa gudoomiyaha ururka haweenka. Batuulle ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay in haweenka ay 30% ku yeeshaan ergooyinka doorashada. Ergadu inay soo saarto ergo dad maaragtay xildhibaano matali kara qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan gabdhaha inay soo saaraan, sababtoo ah gabdhuhu tuuga ma aha. Gabar tuuga ah weli lama sheegin oo hantida qaranka dhacda. Gabar dagaal ooga ah oo inta jabhad samaysatay qabiil ku duushayna lama sheegin. Gabar ka talisay aayad darana lama sheegin. Marka wixii dalka dan u ah oo ummadda dan u ah inay ergadu doortaan oo ay codkooda siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed si wax looga bedelo xaaladaha murugsan ee had iyo jeer konflikt iyo iskahorimaadka iyo dagaalada keeni kara ee ragga Soomaalida ay samaynayaan. Waayo waddankan waxaa u badan rag awoodood iyo xukunkooda u badan. Xukunka raggu markuu batana iyaga isjibinaya. Gabdhuhu waa dawa, marka waa naxariis ku dhex jirta. Inta gabadhi ku dhex jirtaan lagaba yaaba 2 wiil inay isdilaan. Marka dowladnimada waxa gaar u ah oo inay gaarka ka hayaan ay waajib ku tahay waa gabdhaha. Ergadana hadday ka fikirayaan dalka iyo dadka, muddan ku soo jirnay dhibaato, muddan burbur ku soo jirnay, waxaan rabnaa inaan kacno, adduunka wax la qabsano, dalhoodana Ilaahay na siiyey, difaac buu u baahan yahay.
رجعنا غارقود وحبا كسر رجلا إن الدل كبا قطان وأنا قلت شو نبغى بس أنا لو جبيه أي أدعي كرتها مركب قبله يجا وجود داعسنا يجا ومعركة وجود دل شعل يجا ابن يجا نبض إلى عالين كرا قبلها هلا دورته إرجذنا وحن كبر رجليا وأن فريا وإلهي درتي أن وعد سنايا إن قبلها عد كذا سيا وأيو قبله ولا سوتي شابي دل كمركب بربرنا يجا دولة النقطة guruhu markuu dhibaateysan yahayna iyaga hooyo u noqday ummadu markay baabacdana iyaga u kacay u gurmada marka gabdhuhu waa kaalin muhiim u ah ummada Soomaaliyeed oo la rabo in laga faa'iideysto adduunku wuxuu ku kala hormaray xataa ragga naagaha ku kala hormaray ninka naagta fiican haysta nin kale waa ka fiican yahay maxaad u maleeyaa marka dal gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaf tale maartay u adeegayaan waa ka sii fiicnaanayaan dalalka kale tood waa ka horumar gaar ma taqaan badnaanayaan dalalka kale tood ilmuhuna waxay helayaan mustaqbal fiican oo ayatiin leh meesha aan u socono ama goolka aan u socono ma aha oo kaliya baarlamaanka meesha aan u socono baarlamaanka waa ka shisheysa waxaan u soconaa inaan dalka madaxweyne ka noqono waxaan u soconaa inaan gudoomiyaha baarlamaanka ka noqono waxaan u soconaa inaan noqono raisul wasaare ambaashatoro wasiirro agaasimayaal xogeyaal joogto ah iyo gudoomiyasha ama madaxda dowlad goboleedyada in ay dowlad goboleedadu gabdha ka taliyaan waayo raggan waa wanaagsan yahay rag noo bedelayaa ma jiro laakiin waxaa muuqata inay u qaateen federalismkii iyo dowladnimadii in qolo waliba meesheeda ay cishato oo xuduud ka samaysato qolada kale oo walaalaheeda taa ma aha dowladnimada maaha xuduuddu waa xuduud aad la leedahay dowladaha shisheeya laakiin dalka gudihiisa waa la wada leeyahay ummadu ka dhaxeeya waa meel maaragta ummada Soomaaliyeed ay ku abtirsanayso oo dhulkeedii iyo aayaheedii ah marka insha Allah wixii aan soo marnay runtii kama dayrsanayno laakiin waxaan hadda ka sii wanaagsanahay rajada aan ka qabno baarlamaanka 11aad ee soo socda oo aan rajaynayno hadii Ilaahay raali ka noqdo in 100 gabdh ka badan ay ka soo baxaan hadii sanadkan ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ku guuleystaan ilaalinta qoondada haweenka ee 300% ee baarlamaanka waxa ay keeni kartaa in Soomaaliya ay ka gasho heer sare qiimeynta dalalka ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah iyo matalaada sare ee haweenka ku yeeshaan hay'adahooda qaranka ee sharci dejinta. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom